kulan wacan daawadayaal kusoo dhowaada da barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka h b n online t v barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ciyaaraha kala duwan ee sbuucan ka dhici doona garoomada kala duwan ee yurub ciyaarta ugu adag uguna xisaha badan ee dadkohan wada sugayaan waxaa waaye ciyaarta arsenal iyo tottenham waxaan ka hadli doonaa waa maxay qaabka labada kooxood e u kala badin karaan waa kuma ciyaartooda ka kala maqan labada kooxoodba waana maxay saameynta laga yaaba inuu ku yeelato ciyaartooyda ka kala maqan labada kooxoodba sidoo kale manchester united iyo ericton hagg waxay u safrayaan kooxda kasoo jeeda koonfurta england ee ah sofhampton mala arki doona ericton hagg iyo manchester united oo saddex dhibacooda muhiim ah inay kasoo helaan iyo in kale mase waxaa laga yaabaa inay kusii socdaan sidii looga badiyay labadii ciyaareeda ugu dambeysay chelsea iyo enzomareska ayagana waxay u safrayaan kooxda kale ee ka soo jeeda koonfurta england ee ah bolmot mala arki doonaa jerrin sancho oo ciyaartiisa ugu horreysay ciyaaraya asagana dhinaca liverpool na waxaan eegi doonaa waa maxay rikoorka yaabka leh ee laga yaabo inuu dhigo aana slot ciyaartan haddii uu badiyo tababaraha cusub ee liverpool sidoo kale beb guardiolana wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan shir jira saxaafadeedka u bixiyey ka hor ciyaarta برنتفورد سيدو كلي وحا اوصو لابنا عيارتو مهيمة سيتي انترنت بلاس واذيك اي معاميشو لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويا بير سكن اينا لسو عدان رسيفر افركون او دقيقة او اه البلاجة

ka dib markii kooxdiisa ay heleen toddoba dhibcood saddexdii ciyaareed ugu horreysay in kastoo taageerayaasha liverpool ay isweydiinayeen aa tababaraha cusubee liverpool maxaa loo sii waaye laakiin si kastaba haaatee fabian harzller ayaa loo codeeyey inuu ahaa tababaraha ugu fiican ee primier leaga bishii lasoo dhaafay ee augost waa yahay hadertaan un gudubna dhinaca falaqaynta ciyaarta adag ee arsenal iyo tottenham loolanka udhexeeya tottenham iyo arsenal ayaa dib u bilaabanaya axadda waxa uu noqon doonaa kulankii qoanaad e o horyaalka ee udhaxeeya kooxaha arsenal iyo tottenham iyadoo arsenal ay ka badiso tottenham oo mar arsenal ayaa hadda haysato gacanta sare labada kooxood kulamadii ugu dambeeyey kulankii ugu dambeeyey ee labada kooxood ee ciyaareen waxay arsenal ku badiyeen sadde labo waxayna ahayd markii labaad ee isku xigta ay ku badiyaan garoonka tottenham iyadoo ahayd markii ugu horeysay ay sidaas sameeyaan ilaa muddo sannado ah waayahay daawadeal iminka egno dhinaca shaxda labada kooxood ay kusoo galayaan ortaakagu jeeda axdawaaaxdatottenhamagaa ku bilaabi doonaan afar labo saddex al waana sidii looga bartay ninliraolna afartan gadaalka ciyaarayso

badanaana labadooda si fiican ay iskula ciyaaraan high lankna si fiican ayugu ciyaaraan marka haddii van davin ciyaartan lagu bilaabo sida laga filanayo tottenham way ku faa'iidi doonaan sidoo kale sar iyo bisuma ayaa waxaa laga yaabaa dhexda in lagu bilaabo labadoodana aad i aad ay isku fahamsan yihiin saar badanaa gadaal ayu joogaa bisumana weerarka au ka qayb qaataa

creativityga iyo technical qualityga uu leeyahay ninkl iaahdo audigard iyo qaabku fursadaha u dhisayo qof horta u dhow arsenal waxania bukayo sakab dhinaaadistad marka trosad wuu ku any asgo goloshu u ku dhalinaya lakiin fursada mu kuu dhisaya sidii e, niyiraahdo dalegu jeeda dinabidda waalagu bilaabi doonaerahim stalin orta waa ciyaartooy anisa ala tahay khibrad leh oo arsinaal u baahan yihiin weliba saan ognahay formka martineli sidiisii hore maah weli kuma soo laaban sidii looga bartay anadkn sannad kasii horeey

hadaan eegno dhinaca kooxaha labada kooxoodba ees laga yaaba inay golasha kala dhaliyaan arsenal saaan halkan ugu jeedaan waa golasha hadii la fiiryo dhinaca kornooyinka iyo frikigaaarsinal waayadalisay golaafrikgaaorooyiagooltotenhamdliautsina muhimada arsenaal orta leedahay koornooyinka io friikigaasha mar kasta ay helaan ina ka faadesaanat ugu dabesaarsenal kucyaaagroonkatottenhamomuhimy tahaytottenhama yagana waa in ka faideystaan dricmeskaloo yaabkalehwaa dinaa wa goolasha labada kooxood laga dhaliyo dhinaca frikigaasha iyo kornooyinka saaa halkan ugu jeedaan arsenal waxaa laga dheliyay keliya toddobo gool tottenhamna lix iyo toban goola laga dheliyay dhinaca kale cayaartan waxaa albitro ka noqon doona jared gelet oo asagana ah albitro khibrad leh oo fiican

wa ina aatan machestertedat manchester unted waxaa laga yaaba ina ka maqan yihiin hoyland oo asagana dhaawac ka maqan yahay mount malaacia iyo lindalof io luk sow iyo sidoo kalelen yr cserdool kliya aadaliysanad marwa ina wa kaido e a waaa albitr ka aaandoona ninka layiaado stuart atwl waana arki doonaa sida ciyaartaas u kala dhacdo dhinaca liverpool haddaan eegno liverpool orta sidaan ay kusoo geli doonaan ciyaarta allison vanda conati irobertson iyo alexander arnold daalka lagu bilaabi doonaa salax jote e dias taageerasha liverpool waxay rabaan inaarkaan ina kusii socdaan golasha ay sii dhalinayaan marka saddexdan ciyaartoy waa muhiim ayu yihiin kooxda la yirahdo liverpool annslott waxaa laga yaaba inuu noqdo tababarihii ugu horeysay ee badiyo afartiisii ciyaarda ugu horeysay isagoona halgol laga dhalin weli sidaaso kalemasidoo kale liverpool waxaa laga yaaba isbuucan inaysoo bareejiyaan rekord wayne oo hadda kahor chelsea iyo manchester city ay dhigeen oo ah inay badiyaan afartoodafarta ciyaaro ugu horeyso ayagoona hal gol laga dhalinceserorwaadigeen manchester cityna waxaysoo barejeeyeen oananoaadaraa sano kabadi ma la arki doonaa anoslot oo rkorkan asagana soo barejeeyonno srito santus tabobaraha nortingham forest asagana todobadi ciyaar u baxay lrpol waalaga wadabadbaadhaliaoaoolna walaga daliya rarkoralr marbaa maxamed salax dhinaciisana waxaa laga yaabaa inuu noqdato ciyaartoogii labaad ee taariikda liverpool oo dhaliya afartiisa ciyaaru horesay wxaa rikoorkan hadkahordhigay daniel storemarkrdhiakale gojo wuuu ka dhaliyay nortigam foret gol shanta ciyaaruu baxay kooxdan marka diego jota ma la arki doona inuu kusii socdo iyo in kale albitra ciyaartan wuxu noqon <muchos> doonaa michael oliver isagana waa albitra khibrad leh wa aksid kaldaaa imikaan eeguna dhinaca manchester city beb guardialo wuxuu yiri waxaa sheki ku jiro in halend ciyaartan diyaar uu yahay iy in kale in lagu bilaabo marka waa la arki doonaa haddii ciyaartan lagu bilaabi karo iyo eaaln sidoo kale waxaa laga yaaba rodry inuu kusoo laabto kooxda ciyaartiisi ugu horeysay sanadkan uu ciyaaro

sidoo kale manchester city lagama badin abaaan iyo lida ciyaarood ugu dambeysa marki ugu dambesalga bad waxa ahayd markau baxayen kooxda layirahdo aston villa sidoo kale haland wxaa laga yaabaa inuu rekorddigo u noqdo ciyaartoogi ugu horeys o dhaliya saddex ciyaarodisku xugta hartrick taariikhda premier leaga ciyaartana waxaa albitr ka ahaan doona ninka layirahdo darin bond dhinaca celsey io bonmont hadaan eegno jelsey waxaa laga yaaba inuu ka maqnaado oo shaki ku jira ninka la yiraahdo laviarcjam iyo malogusto waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo ninka la yihahdo coolbamer shaxdaanna sidaan ayay ku soo geli doonaan albiitra cayaartaann wuxuu noqon doonaa ninka layihaahdo antony taylor waana la arki doonaa cayaartan siday ku kala dhammaato waayo haddaa wadayaal waa mahadsantihiin daawashada barnaamijka intaasaan kusoo hkeynaya barnaamijka ciyaaraha waa inoo barnaamijka ku xigo sidaas iyo nabadgelyo fursad maalgashi oo dahabi ah tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taaso oo la xidhiirto taawarkaay dhisanayso nayrobi ka taagan maalgashoo tabacaag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti ma guurta ah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaada kuu shaqayso haddaba kaalay guri ama laba ka iibso taasa taawar oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa oo ka kooban afar qaybood oo kale ah flaad stuudio hal qol iyo fadhi laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi bixi horumaris boqolkiiba labaatan ah lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah وبيحب الكستا وحربه أما درسارنا لما صعدان شركة تاسا يا كو قلبين الساحة بعد ما تجاك كونا ما مولى الساحة كونا كريني سيدو كرنا. لعكت هذا كردا سيد بالآن أي تاسا كو غصو دري الساحة ملك الصو عدوني ذكى جسو عن طاي فرصة ده هو حسي جارو جف هيدا كشقيستا قرب شوكتا يجن عصت ضع لسماء تاسا تاور وحوله يهي ويشش عسرية ما تهرضا كورن تضر ليا يعل قارة. دو جارا باركين كاميروين كامانكا إس سي, سي تي في شيء ما دو قلبي سن ميرا لغو اردو قولالك قولكا قولك الصلاة دا مقايد كفاتيريو إيادا يكالو مهيمة دسمها تاسة تاور وحنا قد سيها حافظة كلماني وقيمها كرادا غريها لغو دونو أيادو سرسو حفيز شركة دا تاسة بروبرتس وحا وكويا لا دبق اللباد إيه دسمها سنلي بلاسا وانقبال نيروبي وحيفا فهيرو ديرادا كلا حرير إيميلكا تلفون نظه إيا بلشدا